بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان وحن كنت بنا يا حبشة خصاب سن أنا قاعد نين كان عصدا وسومال لنا oo ka tagay Hargeysa una safray Djibouti xoolana ay halka ay marayeen oo Djibouti xoolaha ku socdeen ayaa waxaan sii maray lowga marka cabashadaydaasi waxay ku socotaa dawladda Soomaaliland waxaan ka cabanaynaa qolyaha jooga lowga qaybta عشورها قيبتا عشورها ولبا قيبتا باسا بوردا امجريشنكا اي ديران واحدة عشورها ماليدا ان وحن كتغي او انغلي جيبوتي انا حول الله سعودا وحاليه واتن جيبوتي مكا اي مران هو الوقي هاي كنعصدان هاي waxaan in cashuur u soo hooya dawladda Soomaaliland ganacsatada halka martay ayaan ka mid ahaa 20 bisha ayaan galay Djibouti oo looga ka talaabay markaan immigration-kii aan maray passport-kii ay ugu dhufteen waxay yiraahdeen waxaad keentaa $30 waxaan ku yiri $30 maxay yihiin waxay yiraahdeen waa $30 oo ay dawladdu qaado waxaan ku yiri aniga ganacsadaan ahay oo airport-ka Hargeysa waan ka dhoofaa waan ka soo degaa markaan dhoofayo waxba lama weydiiyo markaan kaan soo degaayo ayaan $15 bixiyaa maxay tahay arrintu waxay yiraahdeen halkani lama mid aha meeshan lowga la yiraahdaa $30 iska bixi haddii kala geli maysid ma sidaasaa baan ku yidhi haa waxaan ku yidhi tacriifadii tusa tacriifadii wasiirka maaliyadda ay meesha dhigtay i tusa aan waxay yidhahdeen tacriifadii waxaa ma naqaanee haddaad noqonaysana bartaa ka noqo haddii aad dhigaysana lacagta bixi bay gu yidhaahdeen $30 waan iska bixiyey $30 waraaqii ku jiraan ku yidhi waraaqdii wataa waa bisha $30 weeye waan dhaafay bisha koowaad $30 weeye waan dhaafay xoolihii baan kaxeeyey Djibouti galay waxaan soo noqday 4-tii bisha 2-aad maalintaana janaayo 4-tii bisha 2-aad ayaan soo noqday 4-tii bisha 2-aad markaan soo noqday ee aan loogii ka soo tallaabayay ayaa haddana waxa la ii yidhi $30 kala dhig waan isqabsannay may noqobay yidhaahdeen Djibouti ku noqo waxaa la ii geeyey nin la yidhaahdo waxay yidhaahdeen Faisal oo meesha haysta Faisal Aadan Yuusuf oo dheer oo laygu yidhi waa maamulaha customkaba jooga oo ay wasiir Samsam meesha u jooga eedna Faisal waxaan ku yidhi war Faisal meeshaadaa dee haysta maamulka u sarreeyey baa tahay waxaani ma sharci baa mise waa sharci darro dalku miyaanu isku mid ahayn meeshu miyaanay Soomaaliland ahayn ganacsadaan ahoo meesha waana ka baxaa waana ka soo galaaye waa maxay waxani waxaa nagu ma naqaan buu yidhi meeshan halkan lowgaa la yidhaahdaaye oo dalku ma kala kaan baan idhi haa wuxuu igu yidhi waa kala kaan wuxuu yidhi war anagu waxaa ma naqaanee niyo hawa ma lacagta iska bixi ama halka ka baxo dubiga noqo waxaan ku nimaa sharci aad gacanta ku samaysataa waa la isugu kaayey markii la isugu kaayey waxaa laygu yidhi ninkan magafaa la yidhaahdaa oo meeshaba isagaa haystee ha ku daalini lacagta iska bix baa laygu yidhi waxaan ku yidhi maadaama uu yahay ninkii dhammaa ee maamulka ahaa ee meesha haystay uu leeyahay dalkiina waa kala kaan sharcigiina uu leeyahay waxa weeyaan anaa gacanta ku haystaa
وطوان لا يابي انا نينغا نحسدان ها غارينا واي تاغنا waxaan sameeyay sidii ayaa horta lacagtii ku bixiyay oo niman kale oo afar badan bay isugu kaayeen marka halkan waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan dad aan Soomaaliland shacabkeeda iyo xukuumad ahaan iyo dadka masuuliyiinta ay ugu horeeyso wasiir Samsam aan ku gaarsiinaya waxa halka ka jira waxa la ii sheegay inay yihiin waxyaabo fara badan inay halkaas ka jiraan oo waliba aan u deeganaxsadaaban hawaabay awoodayay qaar la sido oo lagu xala in meesha lagu dhibo oo waxyaabaha iyo waxyaabo ka daran ay ka jiraan kuna dhinteen oo qaar xataa xanuunsanaya barta inta laga soo celiyay ay meesha ku dhinteen baa la ii sheegay marka waxaan leeyahay waxa weeyaan sharciga hadduu ninkii mas-uulka ahaa uu ixtiraami waayo uu kii mas-uulka ahaa ixtiraami waayo dadkii dadka loo yigmaday ay ixtiraami waayaan waxa weeyaan kii kale shacabka ahaana احترام مايو انا وكان احسد انا ها وحوين سومال لان انا ها وحن كوري ديكريتادا بل بهاشنا ايغا قادا سان لبدا جير يلا صدح لما المودو دو دحايسي ديكريتادا ايغا قادا سان اتوسا نمي سو غارين بوري ماشي انغا حكمنا ماشي سومال لان هين ور سومال لان ما هي ماشي انغا حكمنا بوري تبات سيدي وان لعقتي كو بخيي حبشديدا ماركا تاس ايو كو سابسان تهي waxa weyn hadii dalka la wada ilaashan waayo ee la isku tiirsanaan waayo maxaa dhacday ninka meesha jooga sharciga uu ilaalin waayo dad ninkana ilaalin maayo taasan markaas dadka Soomaaliland aan u sheegaya xabashadayduna ay ku saabsan tahay wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh